habeeni wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada <muchos> wararka caawa ee telebishinka h b n qodobada aan idikuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka ukrain iyo ruushka iyadoo lagu soo warramayo dagaalo ba'an inay ka socdaan waqooyiga bari ee dalka ukrain yukrain ayaa sheeganaysa inay horumar ka samaysay dagaalka ay kaga jirto dhanka magaalada bakhmund iska horrimaadyo xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada jiniin kadib markii ciidamada yuhuudda ay ku qaadeen weerar deegaankaasi xoogaga falastiiniyiinta ee la baxay godka liibaaxyada ee ka dagaalamaya daanta galbeed oo ciidamo dheeraada qoranaya dunida oo si weyn uga far celisay duulaanka israa'eil ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa maraakiib shiinaysa oo tegey xeebaha waddanka nigeriya turkiga ayaa badbaadiyey muhaajiriin uu si kasaba griig uga soo celiyey xeebihiisa sheekada ugu dambaysaa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanan waxay ku aadan tahay jabbaan oo soo saaray ab lagala soconayo xaaladda bisadda inay xanuunsan tahay inay faraxsan tahay iyo weliba in markaasi xaaladda markaasi ay ku sugan tahay soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimid oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faah-faahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimid booqo websiteka shirkada

qaybo badan oo ka mid a waqooyiga bari ee ukraine waxaana la sheegayaa in horumar ay ka sameynayaan ciidamadaasi magaalada bakhmuqdi agaarkeeda iyo koonfurta haweeneeda ku-xigeenka wasiirka gaashandhiga ah ayaa ku tilmaamaysa xaaladdu inay tahay mid aad u miriqsan hana miller oo ah wasiir ku-xigeenka gashaandhiga wadanka ukraine ayaa sheegaysa in ciidamada ruushka ay horumar ka sameeyeen meelo kulidhow magaalada avdivka marinka leyman iyo isavatof waxaa sidoo kale soo baxaysa ugu yaraan inay dadku dinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ruushka markii lagu weeraray waqooyiga ukrain magaalo ku taalo la yihado sumi sida ay madaxda maxalliga sheegayaan waxaa ku burburay laba guri oo dadka rayidka ay leeyihiin waana waxyeelo weerarkaas lagu gaarsiiyey dhismayaal kale waxaana weerarkaas geysta aleyaha afar diyaaradood oo kua dulayaa lahayn sida uu sheegayo ninka gudoomiyaha ka magaaadaum orabaraaasda alaark gurmudka degdega oo cawinaya dad guryahooda burburkiisa ku hoos xaiban ciidamada cirka ee ukraine ayaa sheeganaya in saddex iyo toban diyaaradood oo ka mida toddoba iyo toban diyaaradood kuwa aan duliyaha lahayne ee iran ay samayso shahiidka loo yaqaano in ay soo rideen weeraro ay ku soo qaadeen degaano kamida koonfurta bariga iyo bartamaha waddanka ukraine sida ay sheegayaan ciidamada cirka eewaddanka ukraine ugu dambayntiina waddanka poland ayaa ka codsgay jarmalka in ay u ogolaadaan inay sii haystaan nidaamka difaaca cirka eebatriotka loo yaqaano eu ergiyey wadanka jarmalka wadanka poland ugu yaraan inta ka dhiman sanadkan labada kun saddax iyo labaatanka sida uu sheegayo ewasiirka gaashaandhiga ee wadanka ukrain jarmalka ayaa saddex patriot oo nidaamka difaaca cirka ah amaahiyey wadanka poland si loo difaaco xudkawdnka ukraine oo looga hor <muchos> tago gntaaada habowgaah oo gaari ka a w t maxamdow maxa dheeraado mkhuba kaleeyihiin dagaalkan wxa moodaa in magaaada bakhmud iyo wliba leyman dagaaladu ay ku xoogan yihiin marka maxaa halkaasi kahigay dagainu ku badanyahay marka la barbar dhigo goboladan kale ama ha noqoto kherson gobolka ay ka tirsantahay iyo gobolkan kale e dombas maxaa doneski ka dhigay muhiim e ciidamada ukraine e weerarka qaadayey ayaa dhaq dhaqaaqooda degaanadaas u badan yahay ruushkana xuduudka e sideed boqol oo kilomitir ayuu difac ka dhigtay dhaqdhaqaaqa ciidamada ukraina sida khubarada ay sheegayaan aad buu ula socdaa haddana waxaa muuqata dagaalka inuu marxalad adag galay maadama ukrain muddo dheer ay ku tamaysay inaaado dagaal rogaal celina oo ay degano kuqabsato seegt ina tuulooyin qabsatay hadda waaa cad inuu dagaalka kusoo kululaanayo abiiada madaxa banaan muddo dheer ayay saadaalinayeen ukrain way adag tahay dagaalkan ina waxweyn kakeento sababaha kena inaadayso weeraro ariska tuurnimo ah laga yabindagaaka balaariyokamid inay gantaalo todoadddiisa kuwerartay e jasiiradda cremea oo ay duqaysay saldhiig military ay ciidanka cirka ku leeyihiin halkaas ruushka waxaana muuqata hadda ruushka in uu weerarkiisa dardargeliyey waxyaabaha hadda soo baxaya oo khatarteeda leh oo aad wax looga qoray waxaa ka mid ah diyaaradahan aan dowliyaha ahayn oo laleeyahay iran baa samaysay waxaad moodaa in ay ka sareeyaan

diyaaradahana cabsidooda ayaa soo badatay oo markay hawada soo galaan sas iyo khal khal ayay ciidamada gelinayaan sababtoo a khasaarahooda ayaa la arkay oo ciidamada dhulka jooga arkeen waxaana khubarada madaxa bannaan ay saadaalinayaan inay isdhiibi doonaan maxaabiis badan oo ka mid a askarta ukrein u dagaalamaysa xaaladda dhulka marka la fiiriyo waa gartai maxamedoo laakiin dhinac kale markaan fiirino ruushka laftigiisa wuxuu ku talo jiray afartan gobol ee uu qabsaday

sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka ukraine ayaga weeye rogaal colinta dadka qaadaya dagaal weerar ah inta uu socdo ciidamada kale dhan ayaa ugu jirta in ay horta hubsadaan in weerarkaasi horta lagu xiiqay oo u meel gaari waayo i hadeertna khabiiradoo dhan waxa isu racsan yihiin dagaalkai ukraine ee labada wiig ku dhowaadka hadda waddo in uunu meelna u socdo waxaa hadda soo kulalaanaya marka duqaynta safka hore ee ciidamada loo geysanayo iyo in ruushka u dhaqdhaqaaq wado dhaqdhaaaqani makii uu ku qabsan lahaa waddanka ukrain oo dhan mase waa dhaqdhaaaq kooban oo xeel militaria cid noo sheegi karto ma jirto lakiin waxaa laisku raacsan yahay ukrain inaynu dagaalkan sii wadi karin marka la fiiriyo cagabka ay haysato marka la fiiriyo duqaynta joogtada ah marka la fiiriyo dayaaladaha dagaalka ee ka qayb qaadanaya dhinaca ruushka marka la fiiriyo macluumaadka ciidamadooda oo meel kasta ay ku sugan yihiin si sahla uu ruushka ku helayo marka la fiiriyo agabkii soo gaarayay iyo goobaha kaydka u ahaa oo la duqaynayo marka la fiiriyo goobaha madaxdooda ay dagaalka ka hagayaan oo la duqaynayo dagaalkan waxaa muuqata in uu gaarayo heer sida la saadaalinayo ay yukrain aynan u dulqaadin karin inay sii wado oo xataa agabka loo soo wado iyo lacagta faraha badan ee lagu barotaaraya xaaa ay califan weydewa aay dagaalka ukrain iyo wararkal xihirhadaynu intaas ku dhaafno meel kale oomaanta dagaal culus u ka jiray waa daanta galbeed gaar ahaanaaggaeagaaadajiniin ama xeda qaxootigaee jiniin maxamed maxaugu dambeeyewarara in falastiniyiinta kooxdan cusub ee hubaysan ee ku sugan daanta galbeed ee la yidhaahdo godadka libaaxyada in ay soo saareen bayaan ay ugu baaqayaan shacabka falastiniyiinta ah in ay is abaabulaan isuguna soo baxaan goobaha ay israa'eil weerarada ka waddo ee magaalada jiniin bayanka ayaa loogu baaqay falastiniyiinta inay ku soo uraan waddooyinka goobaha dadka isugu yimaadaan meelaha jidgooyooyinka ah kuna dhawaaqaan jiniin in ay falastiniyiinta leeyihiin mar sii horeysay ayaa laleeyahay dagaalka halkaas ka dhacay in ay dad badan ku dinteen kooxda ayaa iyada laftirkeeda abaabulaysa in ay isugu soo baxdo meelaha ay dadka u tilmaamayso waddooyinka saadka loo marsiiyo dadka deegaanada loogu sameeyey israa'iiliyiinta dhulka falastiniyiinta iyo ciidamadooda waxaana muuqata in xaaladdu ay gacanta ka sii baxayso kooxdan ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in qaar ka mida edagaal yahanadeeda ay mar horeba gaareen jiniin iyo agaarkeeda qaybna ka yihiin dagaalka hadda meesha ka socda oo ay ku sheegeen inuu yahay mid geesinimo leh ooay dad badan ka qayb aadanaaan weerarkan ae israeilku aaday magaalada jiniin ayaawaxaa la seegaya inasacadood socdo waaana cambariyeycaaamkadalal adan oo ka tirsan waxaa sidoo kalewelwel ka mjiaaqaramadamidooiedqof aalaguso waramayayrabhaaahadaraiadhulkaoogtaawaayegaidafiladahiayikoradho lin hessing oo ka tirsan oo ah isku dubiridaha xuquuqda alka an ku celiyo liin hessing oo ah isku dubiridaha arimaha gargaarka falastiniyinta ee qaramada midoobe ayaa ku baaqaysa in loo ogolaado inay gaaraan dadka dhaawaca ah in wadooyinka lxiryo laga xirayo iyo gurmadka deg dega ah in loo ogolaado in la joojiyo kaabayaasha la burburinayo oo wadooyinka iyo isbitaaladiay kamid yihiin waxaa sidoo kale wasaaradda arimaha dibadda ee waddanka urdun kasoo baxday bayaan lagu sheegayo inweerarkaas uu xadgudub ku yahay xerarka caalamiga ah ee biniaadamnimada dolada maser ayaa sidoo kale wasaraeda arimaha dibadda waaayku baaqaysaa inhay-adaha caalamiga ay soo fargeliyaandaaalka lasii ballaaranaya bayaanka ayaa waxaa lagu tilmaamay in weerarkani uu yahay mid xaddhaafa aan cidna loo aabayelin oo israliyintu wax walbo a arkaan duqaynayaan waxayna ka dhin tahay baaleyahay xerarka caalamiga ah iyo qawaniinta caalamiga ah ee dagaalka nasir keynani oo ah afhayenka wasarada arimaha diadda ee wadanka irana waauu cambaraynaya howlgalka milatari e ral a wadhalkas wku tilmamaa inytahay dambi beniaadamnimada laga gelayo wuxuna ku tilmaamay sahyuniyadda in lagu jebin doono dagaalkan hadda ay kaaday tirada dadka matarimaha biniaadimnimada ubahan ayaa sii kordheysa baleyahay waxaana laga welwelsan yahay in arintani hadii aanan xal loo helin in ay faraha kasii baxayso aarta hag xagga africa haddaynu eegno maxamedobaad marakiibtan shinaha uuleeyahay tegey xebaha dalka nigeria weliba marakiibta dagaalka ayaan ula jeeda maxay tahay marakiib ay leeyihiin ciidamada xoreynta shacabka wadanka shinaha ayaa gaaray waddanka nigeria waa boqoshadii ugu horeysay ee ciidamadaasi ay halkaasi ku tagaan ubadda atlantic ah sida uu sheegayo safiirka nigeria ufadiya safiirka shinaha ufadiya wadanka nigeria shan maalmood ayay joogayaan waxaana aisla shaqeynayaan ciidamada badda ee wadanka nigeria oo doonaya ayaga lafterkooda in ay shinaha kala shaqeyan sid wax looga qaban lahaa ammaan darada ka jirta badahaasi islamarkaana xasiloonida gacanka geni sidii loo ilaalin lahaa waxaa sidoo kale maraakiibtan ay ka kooban yihiin mid dagaal iyo mid ilaalinaya iyo mid saadka u sida waxaana muuqata waddamada angola iyo nigeria inta u dhexaysa in gacankan ku yaala e guine in lagu yaqaano burcadbadeeda waa dhul lagu kiyaasay baaleyy ko iyo toban kun oo kilometr oo sqware inta udexaysa angola iyo sinagol weye ilaa iyo laga soo bilaabo labadi kun iyo ko iyo labaatankii badahani <muchas> waxaa ka howlgeli jiray burcadbadeed waxaana iska kashan <muchas> jiray dalalka gobolka siday hay-adda qarmadi midoobe sheegayso iyo bolaha amaanka ee qarmadi midoobe labadan dal angola iyo nigeria ciidamadooda badda ayaa iyaguna ilaaliya labadaasi dal angola iyo nigeria ayaa ah dalalka saliiddooda u dhoofiya wadanka shiinaha waxaana hadda waddanka nigeria laga dhisay deked cusub oo bada dhexdeeda ku taala oo saliida laga rarayo ammaanka badaas in la ilaaliyo ayaa shiinaha looga qeybgeliyey shiinahana hadda <muchan> waxaad moodaa inuu isballaarinayo oo utegayo bada n <muchan> hore u tegi jirin daawadayasha hbm wa usheegnay in shinaha xata u isku dayayo in uu ka samaysto xero military oo ku dhegeysto ciidamada badda yo ciidamada kala duwan ee marakanka ee kuba ku taala inkastoo shinaha ay beneyeen wargesyada marakanka ayaa arintaas qoray waa iyadana xusid mudan oyadana wararka ku jirtay in marakiibta dagaalka laba kamida ee wadanka ruushka ay todobaadkan dabayeeadiisa ay gaareen jasiirada taiwan agagaarkeeda ayadana walwol badan ayaa kajira owararka ayay ku jirtaa marka waxaad moodaa badihii xataa in laysugu yimid oo dhaqdhaqaaq badan socdo lakiin maraykanka in ka badan toddoba boqol iyo konton saldhig ayuu caalamka dan ku leeyahay waxaana muuqata hadda in waddamo cusub ay tegayaan meel aan hore loogu aqoon jirinaw hag warbixinta ku saabsan turkiga iyo dadkan tahriibayaasha ah ama muhaajiriinta greega uu soo celiyey ee uu badbaadiyey admaxa ugu dambeeya warkaas ciidanka badda waddanka turkiga ayaa sheegaya inay sideed qof sideetan iyo afar qof oo soo galooti ah in ay ka badbaadiyeen badaha ku dhow turkiga ee dhanka greega ah waxayna sheegeen in ay soo riixeen ciidamada badda ee wadanka greega dhowr gooro hore ayaa arimo saasa dheceen waqooyiga jasiiradda la yidhaahdo angena ayaa dhowr gooro hore arrimahaasi ka dhaceen waxaa la diray saddex markab oo ay leeyihiin ciidanka badda eewaddanka turkiga waxayna soo badbaadiyeen dadkaasi waxaana muuqata in badahaasi dhowr gooro cabasho saase ay ka timid tii ugu dambeyse waxay ahayd dad gaaraya saddex boqol ilaa lix boqol inay ku qalimeen badda waddanka greiga iyago oo lagu edeeyey ciidamada badda ee greega insku dayeen inay jiidaan oo xeebaha badanka talyaniga ku jiidaan in dadkaasil hada ay badda ku maqan yihiin turkigana dhowr goor ayuu arintaasi cambareyey marar badanna waxa uu sheegay in xadgudubyo joogto a lagu sameyo dadka soo galotigaa ee maciinka ubaahan in si xun loola dhamo wadamada soogalotiga cabashadooda ay kasoo noqnoqotay waxaa ka mid ah greega tunisia iyo libiya waxaa kaloo ayadana socota dood weyn oo ah in wadamada kulaala badda mediterraneanka qaar badan inay gaabiska yihiin sidii loo caawin lahaa dadkan soo gulotiga ah ee badaha soo maraya dadkan hadda la badbaadiyey ayaa la wareysan doonaa waxaana cad xadgudubyadaas in dadkan mar walba ay ku dhacdo xiigan waddamada yurub hawada ayaa soo kulalaanaysa dadka soo galootigaana waa isleyihiin waa xiligii ay suuragalka idinnoqon lhay iaa gudubtaan lain naftooda ayy khatarglinadawdayal hatan waanu soo gaarnay eekdi ugu dmbsnamaankusoo gabagabeji jabantnolariaa ab cusub oo mobilkaga aad kala soconayso hadii bisad aad leedahay dad badano bida is aa jiridisadaasiina xanuunsan tahay inay faraxsan tahay yoweliba hadii ay careysan tahay maxamed obal hada nooga waranarintan dhaanka waddanka jaban ayaa waxaa ka mid ah in bisadaha dadka haysta lagu sheego in ay helayaan biti aad u fiican ama nasiib aad u fican sababahaas aa in guri walba eh, lagu daqo eh, bisado eh, hadda marka waxaa soo baxay dad badan ayaa lacag geliyey marka siday u daryeli lahaayeen ama xaq caafimaad ama xaq daryeel guud bisadahooda waxaa muuqata markaa shirkad iyo jamacad ayaa hada wa iska kashadeen inay dadkaasi hoosha u fududeyaan bisadaho ma hadlaan marka ay xanuunsan tahay sidee ku garanaysa waxaa la sameyey marka ilaa iyo lix kun oo sawir oo xaalado kala duwan ah oo bisado ah ayaa lagu xareyey computer kombuuterka lagu xareyey ayaa waxa lagu xiray caqliga samayska ah xaalada ay bisadaada ku sugan tahay haday faraxsan tahay haddii ay xanaaksan tahai haddii ay jiran tahay haddii ay kula cayaarayso wax walba ayaa ka ogaanaysaa marka waxaa dhacday markii abkan suuqa lasoo geliyeba islamarkiiba waxaa gadtay afartan iyo saddex kun oo dadka dhaqda bisadaha ah kulligoodna dalka jaban a xyiia ku dhaqan yihiin marka laga reebo in yar oo كوفرت أمريكا إيه يو يوروب كسو دل شركة دان مركة إيه وعلي لها سيكوكا سو صارتي إيه أبكن أبكن أيا وحا مركة أسوق سو قلي إيه دادك بسادحة لقضاء أسو درين كن وكالا أسو را مركة واحد مودا بسديه حتى إن لهلي سوور جود ايه dabcan waxaalaleeyahay caqligan samayska a ilaa ayo xad ayuu kuu sheegi karaa xaaladda laakin waxa ay ballanqaadeen inay horumarinayaan boqolkiiba sagaahan inka badan ayaa xaaladda bisadaada aad ku qiyaasi kartaa haday xanuunsantaha si aad dhaktarka xayawaanka ugu geyso boqolkiiba tobanka dhimanna waxay isku dayayaan in ay dammaystiraan waxaana muuqataade caqliga samayska a dhowr goor waan u sheegnay daawadayaasha hbn aniga gacanyarahayga a caliga amayskaee wabuu ila baaraa caqliga amayska a meel kasta yuu gelaaa hawl kastayuu udaa xisaabtii wgiiigaabarin jirthmjir hadmoodacmutka cali unoqonso wax kalena ma samaynyse macluumaadkii ayaa mudoyar oo kooban oo seken ah nooc kasta u yahay aad maamedcade aadauaadsantahay daawde hadii aad adigu bisad leedahay ama mukulaal dadbaa magaaasu yaama jecesa inaad isticmaasho abaas bal faallada hoose inugulo wadaag adigo aad i a umahasan intaas ayaan kusoo gebagabeynna barnaamijki caawa aainoo arnaamijyadaiia horysa nabaddiino